waraysi gaar ah oo telefishinka Somali News, aqoonyahan Xamse Mahdi Cali oo ka mid ah aqoonyahanka gobolka Sanaag uu ku siinayay hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxa uu si adag ula hadlay odayaal dhaqameed iyo dhallinyaro oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasi uu soo ururiyey ganacsade Barkhad Jibriil oo ah mulkiilaha shirkadda Asli Maydi. Odayaashan ayaa la sheegay inay u socdaan madaxweynaha Somaliland si loo soo celiyo haweeney hore looga masaafuriyey dalka. Aad baad ugu bahansantahay inaad weydiiso hawshaas oo ah in aad looga hadlo. Waxa weeyaan xaaladda gobolka Sanaag uu ku sugan yahay maanta, ninna kama qarsoona. Waxa weeyaan gobolku wuxuu ku sugan yahay xaalad adag, waxaa ka jira colaado, waxaa ka jira abaaro, in waxa wax laga qabtaabay ahayd. Waxaa jira odayaal yidhi gobolkan matalaynaa oo madaxweynaha yidhi waa la kulmaynaa, de ujeedada ay kala kulmayaanna waa la wada ogyahay oo wax dabada laga riixayo oo shaqsi ganacsada aba dabada ka riixaya oo danihiisa ku fushanaya. Waxay ahayd inay odayaashaasi ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan colaadaha ka jira gobolka iyo abaaraha, inay madaxweynaha kala hadlaan. Laakiinse waa nasiib darro, maalinta keliyata reer Sanaag soo ursadeen odayaashoodu. Waxay ahayd inay ka hadlaan arrimahan gobolka ka taagan ee colaadan iminka soo noqnoqotay oo kale, inay wax ka qabtaan oo madaxweynaha kala hadlaan bay ahayd. Waxay kaloo ahayd inay ka hadlaan dib u dhaca gobolka, xukuumadihii kala dambeeyey inay taasoo kale ka hadlaan bay ahayd. Laakiinse anagu waxaan u aragnaa nasiib darro. Waxa weeyaan waana odayaal dabada laga riixayo oo laleeyahay nin doonaya inuu ganacsigiisa horumariyo oo doonaya in shirkado macnaha aan dee mar hore sharciga laga qaadayn dib loo soo celiyo. Waxa weeyaan shirkado badan baa gobolka ka jira oo kuwa beyeysatay iyo kuwo kaleba, ma jirto shirkado sidan oo kale u dhaqma. Waxa weeyaan inay dee maanta waxaa muuqata inay maanta oday dhaqameedkii ay dabada kasoo kaxeeyeen, taasina waxa weeyaan waxay sharafdir ku tahay odayaasha. Waxa weeyaan in Hargeysa la keeno tagawaare lagu soo guro, Hargeysa lagu keeno, lagu soo ururiyo madax dhaqameedkiina qolaal iyo guryo loo kareeyo, waxa weeyaan waa ceeb, waa sharaf darro. Waxaan leeyahay arrinkaa deniyo odayaashaasi dib ha ugu noqdaan. Waxa weeyaan haddii ay madaxweynaha u tegayaan, waxaanu leenahay madaxweynaha waxaad kala hadashaan dib u dhaca gobolka, miisaaniyadda gobolka loo qoondeeyey, waxyaalahaasoo naba u baahan in madaxweynaha lagala hadlo oo aanu annagu haddii aanu nahay dhallinyaradii dee gobolkaan oran lahayn taha lagala hadlo. Laakiinse waxa weeyaan shaqsi doonaya waxaan ku idhaahdaay shirkadiisu inay horumarto, oo waxaan ku idhaahdaay shirkadihii kala doonaya inuu isagu keligii uu qoorta iskaga duubo ganacsigii gobolka iyo beeyada, maadaama ay tahay meeshu Sanaag meel aad ugu hodanaa dhinaca beeyada. Waxaa jira shirkado kaloo beeyaguna beeyada ka ganacsada. Waxa weeyaan shirkadaha kale lagama arko waxyaalaha noocan oo kale ay shirkadani la soo timi. Waxaad moodaa shirkadan inay si macnaha waxaan shaqadeeda ahayn inay ka shaqeynayso, inay tahay shirkad xataa siyaasadaysan oo ma ogtahay shirkad dee ama ganacsi may noqoto ama siyaasi may noqoto. Waxaan u eray shirkada ama dee ha noqoto shirkad loogu soo hagaago shirkad meel dee siyaasadeed, ama waa inay noqotaa shirkad dee ganacsi kowde. Marka waxa weeyaan shirkada lafteeda looma xiri karo shirkadaasi inay noqoto shirkad dee macnihan gobolkii keligeed ka shaqeysa inay beeyadii u qaato. Waxa weeyaan shirkadaha kale waa meesha haddii competitive yimaado waa inay competitive ay yimaado. Marka shirkaduhu competitive meesha yimaado shirkadu ku tartamayaan, dadkii waxaan soo saarayn waa faa'iidin. Laakiin shirkadaha haddii loo xidho dadkiina wax yaro price low price wax kaga iibsanaysa. Waxa weeyaan marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsadaha Asli Maydi leh inuu faraha hawsha faraha kala baxo oo odayaal dhaqameedkan uu dabada kasoo kaxayn waxa weeyaan uu joojiyo arrinkii horena. Dee xukuumadda markii horena arrinkaa waa tiyaa. Geesta kale Xamse waxa uu ka hadlay shirkadda laga dhagax dhigay magaalada Burco inaanay ku habooneyn halkaasi. Waxaa la yidhi shirkad baa waxaa laga dhisayaa cirgaa, waxaa laga dhisayaa Burco. Taasi khalad bay totally markeeda hore. Waxa weeyaan waa tii berigiisi aad bareysiri sameeyey yidhi berberaan ka sameynay berbera, halkii berbera laga sameyn lahaa warshadii sibirka ee uu yidhi Muqdisho laga sameynaya sibirkana waxa loo soo doonayaa berbera. Waxa weeye taas suuragal ma. Cabdiraxmaan Yaasin Abakor, Somali News TV, Hargeysa.